عمرو ku tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waana ka sugan beledka Muqdisho iyo ku doobi ciidamada gaarka ee madaxtooyada koonfur galbeed Soomaaliya oo geedka weerarka qaadi xarunta golo wakiilada waana handadaad ka soo bidi xumno ka sugnay xaruntaas ay xildhibaanadan iyo waliba sheegana in eedun ku xiyin walaay geedka ku dhii xarunta golo wakiilada ee koonfur galbeed iyona sheegay in obsuuyin ku qabaan amniga xildhibaanada geedka la handadi waan ciidamada ha ka weeraran xarunta golo wakiilada ee Koonfur Galbeed waliba iyo sheegana in uu lahayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo xukuumadiis uu ku digayaan in iyo galnyaan la galan shaqada xildhibaanada golo shicibka taas bedelshii hadii la soo bi waayana mooshin degdeg ah la ku sheeno doona xukuumada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed adduunyada mi inshaado social media idaacad walwal bujiran laakiin meel oo idaacadoogii oo andalusti ahaan hal meel hal idaacad leyle ma ballan hadal korna idaacadba ma jirt kamera ma jirt lankii la arag walhire wariyigii la arag meel ku jirta caburin oo miinshadu ma fanfaylahayno ada hoob ada la ka raafadaas oo la ka taageero fadaas hoog may ki taageero walakii taageero la kooyad oo matakii raanta deegaamadaas abaara ku jirta dhiba jar una dhibani la wiirin fadaan laakiin wali ahaan hanuga wali iskin jibaadahay in oo lisir in hasanad isku qaada in dib la suubiyo la iskin jibaadahay laakiin ilaahay baa ri ida jaa ajalu ha la yasta akhruna sa'atan wala yasta bani aadam meeli ilaahay naftis ko ka dhimada un wali noo goona hoob ob dadka oo dawladda weyn wali ku codsadana fooday oo bilaawnay hatta way la damacsinya xilabaana koonfur galbeed ogaada way siin sheegay way la damacsinya tumunko geega la dhaariya lilay yani in la maqof min qolkon skeen la dhaariya lilay iyadoo sharci balan mar tumun kala na maalmo hanka ka dhaw ya baarlamaan la furay intii la ariya la ka gaadiya la ere tumunko kala na sudu hal halal insiibe de hal halal insiibe sagaal ishan tub way wahan walaasho wal mail ara way ciribtire haano samcan wadaan eh ya mail ara isu en ya may ilaahay la shaandada la fade saasa waan ma ilaahay isu kursiga madaxweyne la fadhiyo la fade arin qatar waayo oo xildhibaanada qatar u gali karaan ciidamadaasi Itoobiyaankana hal dhigaa wax loogu sheegaa waxaan codsaneena ayagane meesha ay hay'adaha ay ka amar qaataan in fariin loogu gudbiyo aysan xildhibaan ku xad gudbin in xasaanada iska qaado wax hadda ugu horeeyso ma ahan ama lagu hanjabo oo xildhibaanada lagu hanjabo saddex kamid ah xildhibaanada koonfur galbeed ka tirsan in si sharci darro ah ilaalintii oo madaxweynaha soo magacaabay la rabo in golaha la marsiiyo oo asiba sifa sharci darro ah ku magacaaban oo aan weli xildhibaanada ama golaha wakiilada ansixin inuu yimaado xildhibaanaha xasaanad ka qaado u dhaho wax soconaya ma aha xaaladan faylahayn ayaa la ku wariyay beledka Baydhabo kureen markii ciidamada gaarka ee madaxtooyada koonfur galbeed geedka weerarka qaadeen xubno ka tirsan xildhibaanada koonfur galbeed xildhibaanadaas oo ha ku horjeeday in si sharci darro ah la ka dhaari xubno cusub oo la hakabiri xildhibaanada koonfur galbeed simsi madaliyo wartel kaarlaadi beledka Muqdisho.